ومجالات هاريقيا وفعوين ده أهانا وحا إجرتاين كبضان لبقرني جي أهانا وحا إدعذار كونفرق البيت صوماليا وحانا مقعي ذهوري كان حد اللو يقان أو يهاي بيدا بجناي أيضو أريقا جناينا لو راعيي أما اللوغو بحييين مجالاتو آي تهاي ميل الله وكوما نستي إلوين بضان أو آي بيكا برقانيان أباري وآران سندي وجودن بأي مجالاتن بيدبو وحاي سمين إسي هرمر نعيدا دسمها يقنعسي قاعد taasi oo durba keentay in isbeddel weyn laga dareemo muqaalka dhinaca dhismaha baydhabo oo hadda mid bilic weyn yeeshay ayadoo dhismayaal cusubna lagu soo korinayo marba marka ka dambeysa si aan adab wax badan uga ogaano horumarka ay sameeyayso magaalada baydhabo ayaa saake oo jumca ahayd waxa inuu sahan uu kuurgelida ku sameeyay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay anagoo ugu horeyna ka soo bilaawray dowladka magaalada halkaasi oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah iyadoo xoolaha nool ee halkan laga dhaqdo ay ugu badan yihiin geela iyo ariga waana taas sababta keentay in baydhabo ay noqoto magaalada lagu kala iibsado caanaha geela qiimaha ugu jaban waayo halkii dhalo ee caanaha qiimo ahaan waxaa lagaga iibinayaa 9,000 oo shilinka soomaaliga ah una dhiganta nus dollar xagga ganacsiga waxaa laga dareemayaa isbeddel lixaad leh oo ganacsi baydhabo siyaada ayuu horumar u sameynayaa ganacsigeeda marba marka ka dambeysa ayadoo sidoo kalena uu isbeddel ka muuqanayo waxyaabaha laga ganacsado tusaale ahaan baydhabo horey waxa ay dadkeedu muhiimad u siin jireen tacabka galleyda ama haruur oo dhulkan looga yaqaano masago balse hadda waxaa suuqyada siyaada u soo camiray qudaar lagu beero baydhabo iyo nabaxigeeda sida warbaahinta qaranka u sheegay isxaaq maxamed roble oo ka mid a ganacsatada sida aadka ah u beerata qudaarta isagoo oo muujiyey in fikirka ah qudaarta oo la beerto ay leeyihiin qurbajoog deegaanka ka soo jeeda haa bismi illahi raxmaan raxiim isxaaq maxamed roble la yidhahda sida magacaygii qudaartan oo ujeedin waxay ka baxdaa gobolka baay runtii gobolladan baay bakoor markii hore waxaa loo isticmaali jiray qudaarta qudaar lagama isticmaali jiray masaga ka bixi jirtay haddu waxay isu bedeleen dadka gobolkaanu inay soo saaraan qudaartan abjeedin ayuu nooc ay u samaysan tahay annagu hadda naftarkaygii horumarkan gobolkan uu ku soo saaiday runtii inkastoo ay ka bilaabatay togaan ishan baydhabo hadda u maro annagu hadda naftarkaygii waxaan samaynay dhinaca qudaar soo saaridda ayaan samaynay oo hadda beeraan ka isticmaalnay dhinacan magaalada koonaheeda shisho dhinaca qoraxa udhaca marka qudaarta aad ujeediin magaalada hadda wax ku soo saaido imaado oo dhoweyda ka yimaado waa mooskaas aad ujeediin inta kale waxay ka baxdaa gobolkaana ka baxdaa qudaarta inta ayadoo waxba aysan ka dhinnay intii qudaar la isticmaali jiray marka ganacsiga maxaa isbedela u dhexeeya bilihii lasoo dhaafiya waxaa isbedelay qudaarta bilihii lasoo dhaafiya haddeertan dadka hadda waxay aad u fahmeen in soo saaraan qudaartan inay soo saaraan isfahmeen awel maysa soo saari jirin awel goboladan waxaa ka bixi jiray beeraheedii masago hadda dadka waxay sameeyen ceelal bay dulosheen anigu hadda laftirtayga waxaan sameeyey beer qudaareed baan sameeyey oo wax soo saarkeeda haddeerta biyihii iyo wixii in matoor la saaro oo la maalgashado dadkii qurbaha jiray oo dhan inay halkaas ugu yimaadaan ay maalgashadaan ay wax soo saaraan hadda gabar joogto gobolka magaalada ingiriiska gabar ku nool hadda ceelal bay ka dulelaysay gobolkan baay oo qadiibjaxaad yuusuf la yidhahdo waxay aad u isticmaalaysaa inay soo saarto qudaartii hadda wax soo saarkeeda hawsha hadda in ceelasha aad tagtiin hadda aad bay uga muhiimsaneed oo soo aragtiin magaalada waxay u jirtaa meeshaas 5 kilometer bay u jirtaa waxaana rabaa in laga soo saaro qudaar noocii ugu dambeysay matoora la geeyey biyaa laga soo saaray magaalada biyaheeda uurla dadkama fahansaneene hadda muddo 5 kilometer waa biyo soo saarideed magaalada 5 meter waa awel ma aysan fahansaneen bulshada in ceel la dulesho matoor la saaro wax la soo saaro umadda ma aysan fahansaneen laakiin hadda waxaan ku soo saadinay ummadda in ceel laga duleelin karo oo qudaartii iyo ayuu nooc soo baxdo oo wax soo saarkeeda aad u saayda in badarkii isticmaalkiisii la yareeyo badinka ilaa dhulkii waaweyn yahay ma ogtahay in badarkii la yareeyo oo wax soo saarka xagga qudaarta loo badsado ayaan ummadda bulshada barkee ummadda waxaa u roon qudaarta caanihii ay weli masaga isticmaali jireen marka wax soo saarka hadda aad buu wanaagsan yahay waana insha allahu tacaala ummadu waa siis dallacaysa hadda ujeedin qudaarta awel wax laga keen jiray dhoobeya laga keen jiray qudaartana dhun hadda lagama keeno waxay ka baxdaa eriyada gobolka baay ka baxdaa dhanka sarifka lacagaha qalaad ayaa iyana sidoo kale laga dareemayaa isbeddel dhanka horumarka ah iyadoo suuqyada sarifka magaalada baydhabo ay yihiin xilli walba kuwo si joogto ah u shaqeeya balse horumarkan iyo isbeddelka dhanka sarifka wuxuu kordhay muddooyinka dambe oo ay magaaladu si guud isbeddel horumarneed u sameynayso sida uu isna dhankiisa warbaahinta qaranka u sheegay axmed ibraahim xaaji oo ka mid a ganacsatada sarifleyda suuqa magaalada baydhabo axmed ibraahim xaaji axmed sarifleyda ka mid tahay baldhaqdhaqaaqa sarifka ganacsiga suuqa baydhabo ka waran suuqa baydhabo sarifle wallahi maasha allah iidan fiilay maxaa sariftaan
adbay qof sidaan 2 milyan ilaa 6 qof sidaan 2 milyan 70 ka biyaan haddii aanu milicsano ama eegno dhanka dhismaha magaalada Baydhabo sanadahan dambe wixii ka dambeeyay intii laga xoreeyay maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa magaalada laga hirgeliyay dhismayaal casri ah oo isugu jira kuwa ganacsi iyo deegaan waxaana dhismayaasha badankood hirgeliyay qurbajoogta deegaanka oo iyagu go'aansaday inay ku soo laabtaan magaaladooda islamarkaana ay maalgashi ku samaystaan iyagoo dhismayaasha ugu badanna ay yihiin kuwa ay dad qurbajooga ka dhisteen magaalada walow ay sidoo kale jiraan dhismayaashii dowladda oo iyana uu maamulku dib u dhis iyo dayactir ku sameeyey haba koobnaadane shaki kuma jiro in dhammaan isbedeladan horumarineed ee ka jira magaalada Baydhabo Janaay ay ku yimaadeen dib u soo celinta iyo adkeynta magaalada xarunta waa gobolka Bay amaankeeda waxaana magaalada ka howlgala ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed sida xoogga dalka booliska iyo nabad sugidda qaranka waxaana si gaar ah xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo oo gaar ah 6 xaafadood ka howlgala ciidamo booliis ah iyadoo xaafadiiba ay ciidamada booliisku ku leeyihiin 3 barood sida warbaahinta qaranka u sheegay gaashaan la sare Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay hadaan in kaga waramo magaalada Baydhabo iyo nabadgelyadeeda runtii 100% waa lama dhigi karo laakiin 80% magaalada Baydhabo nabad waaye markii loo fiiriyo dalalka dalka Soomaaliya gobolada iyo degmooyinka markii loo fiiriyana meelaha ugu nabadgelyada badan bay maanta ka mid tahay kaalin weyn bay ku leeyihiin shacabka iyo ciidamadu waa wada shaqeeyaan gaar ahaan kuwa nabadgelyada qaabilsan sida ciidanka booliska sida ciidanka nabad sugidda iyo magaranaysa yani ciidamada madaniga oo xaafadaha iyo isla xaafadaha laftoodaba shacab weynaha ku nool 95% iyo ciidamada waa wada shaqeeyaan shanta hartayna waxa weey waa dadkii nabadiidka oo maartay carada oga tagtay oo magaranay isqarinaya oo isqarinayaan banaanka taagnay taleefanka wax ku hoggaami iyo bambado meel ku tuuran qiimo lahayn iyo waxyaabo saasa maartay dad hagaayay waayo oo u dhaga duleela nimankii magaranaysa wadanka muddada haystay oo laga eriyo nabadiidka marka 95% guusha weyn oo nabadgelyo la gaaray waxay naga soo gaartay dhanka shacabka iyo bulshada booliska horta xaafadaha Baydhabo markaan ku sheego xaafadaha kuwa hore oo hore u jiri jiray waa 4 xaafadood labana hadday ku darsantay magaalada waaweyn tahay horta runtii goob kasta askari ma taagna laakiin ciidanku waxay u shaqeeyaan ruga jira xaafad kasta waxay leedahay 3 rugood oo ciidamada nabadgelyada ka shaqeeya ma taqaana degan baa jira marka waa garan kartaan 6 xaafadood oo xaafad kastaba 3 rugood leh marka rugahaas iyo xaafadaha isla shaqeeya habeenkeena ciidamada waxay sameeyaan roonda wax la yiraahdo oo wareega magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba qaabka ay shacabku ula shaqeeyaan waa noocaas horumarkan iyo isbeddelada guud ee ka jira xilligan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa qayb ka ah horumar iyo isbeddelo guud ahaan bagiga Soomaaliya magaalooyinka ku yaal ay ku talaabsanayaan Cabdi Fatax Daahir Jeete Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Baydhabo Janaay